dhegeystayaal, halkani waa KNN ku soo dhawaada qodobada wararka aan idinhayna maanta kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu goor dhow xaaladda dalka kala hadlo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo Osaka kulan degdeg ah la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo bilaabay inay isku eedeeyaan cidda mas-uulka ka ah fashilkii ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb. Fanaan baxay looga soo horjeedo in gada la hoos geeyo maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay degmooyin ka mid a gobolkaasi. Ehelka Jeneraal Maxamed Nuur Galaal oo sheegay in dilka Jeneraal Galaal ay ku tuhmayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaano Cabdiraxmaan Odowaa iyo odayaal kale oo ku baxay dagaal beeleedyo muddo toddobaada ka socda deegaanka Xananbuure oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Maamulka Puntland waxay shaaciyeen in tababar cusub loo furayo dhammaan ciidamada booliiska ah ee ka howlgala gobolka Bari. Dibadbaxyo looga soo horjeeda milatariga Myanmar ee qabsaday dalkaasi oo waddankaasi oo dhan ka socda. Iyo Maraykanka oo xanibaadii ka qaaday ururka hubaysan ee ka jira dalka Yemen. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet. Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti 6da bisha 2aad ee February sanadka 2022-ka. Warka kulmiye waxaa si wada jira u soo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duran Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa in goor dhow xaaladda dalka uu kala hadlo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya ee aynu ka helayno xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho oo baarlamaanku ku jiro. Waxaa halkaasi ku qulqulaya xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Inkastoo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu diiday inuu ka qaybgalo kulankan, haddana warar aanu helayno waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulankani joogaan inkastoo madaxweynuhu uusan soo gelin. Wariyaasha iyo shaqaalaha baarlamaanka ayaa loo diiday kulankan inay ka qayb galaan ama hoolka ay galaan. Warar soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan in taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sidoo kale kulankan ka qaybgeli doono. Waxaa jira guux soo baxaya oo sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay muddo 2 sano ugu darayaan xukuumadda shaqeysa si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii maanta uu ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee Muqdisho uu soo gaaray, waxa uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta VIP-da, uu kula kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka, waxaana ay ka wada hadleen sidii xal looga heli lahaa arrinta ku saabsan xiisadda dhinaca doorashooyinka ee waddanka xilligan wajahayo. Wixii warar ee kusoo kora dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ama boggeena Radio Kulmiye. Halkaas ayaan ku qori doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa bilaabay inay isku eedeeyaan cidda mas-uulka ka ah fashilkii ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb. Yunis Duran Cali ayaa ka warramaya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa midba midka kale waxa uu dusha u saaraya eedeynta ah inuu isagu mas-uul ka yahay natiijo la'aan ku soo dhammaada shirkii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug muddo 3 maalin ah uga socday madaxda dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay muran ka hareeray doorashada Soomaaliya dhowr marna sababay in lagu kala kaco. Khilaafkan oo si gaar ah ugu dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa la soo wariyay in xal laga gaari waayey markii labada dhinac midba midka kale uu taagan yahay go'aanadiisii hore, uuna diiday inuu tanaasul sameeyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa doonaya in gado xarunta doorashada Garbaharee la geeyo maamulka degmada ciidamada booliska Jubbaland, kuwa Amison iyo guddiga doorashada Jubbaland, halka madaxweyne Farmaajo isna diidan yahay in Garbaharee ay tagaan.
مسؤولين كسعودة جبلان مركا لغرهيبا قدقة دورة شادا سي سعشادة كولان كاسو عدكاتي ايا كينتا ان دولادة وقت دنبو حاليا اي كودا واغدا ان كولان كاسي فاشلمي مدحوينها جبلان ايا كو ايدي ان كولان كاسي فاشلما مدحوين فرماجو حولو سوا بلان تاكبحي شغاليا مستوى وينو دان لين عكال ارهدو سوا مركا صحيالا عن مناصب هين اما عن مدحوين الميدي سوا فالميني اي نغطي وحاو هدف waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay aad ugu tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo kismaayo iyo si jifnimo ah ku saabsan in arrinta gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiirada ay galaan laba leeg kala dhigo guddidaasi muddo cayiman dibeysiin goolka gedo ay ka sameeyaan arrinta ku saabsan gargaarka iyo doorashada meesha ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno guddidiina la geeyo ee aan soo booli sare la geeyay doorashadan sida ay ka qabsatay waxa ilaaleen marka adigu tala dib ugu noqo guddidaadi iyo dadka kula socda la tasho sida halayaan waayo hayaan kooni talan soo gaarnay halkan aan nimid waxaan u yidhi mas'uuliyiintii kale oo guddoomiyaha gool ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin waxaan ilaahay arintan aan jirta maxaa xala in guddoomiyaha gobolka la iska daayo guddoomiyaha degmada la qaato ciidankii aan geeyno oo amso booliis ay tagto guddidii loo diro sidaa la yiraahdo intaas aan u gudbiyay saaxiibaday haddana intaan meesha joognaa shirar la galay doodo badan baa la soo celiyey shirar badan baa la isku noqnoqday mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay arrinta gobolka gedo jubbaland hoolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya ee guddiga doorashada soo dirto guddiga doorashada hadday noqotaan hadee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba regabaareya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intii abaabul sameeyey waa la dhagax tuuraya lama ogola oo ma tegi karaan ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo soomaali ka kooban oo soomaali qabaail kala duwan oo laga yaabo regabaare inaan cidiibo kaga jirin intaan u diro miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu aana lahayn maamul la shaqaysa guddidu waxama qaban karaysa haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo soomaali ka kooban oo iyagu magaaladu wax ka qaban kara madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo soomaaliya ka mid a oo degmo ka mid a gobolka gedo oo kuraas ay taallo oo yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan abuukar dube oo la hadlay saxaafadda ayaasna sheegay in shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada uu ka socon waayey maamulka jubbaland shirku wuu soo gebagaboobay saddex ajende oo laga soo dheegay 17-kii sebtembar ayaa u ahaa lafdhabar shirka samareen wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyadii doorashooyinka oo xubnaha ka mida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan arrinta aad baa looga dooday qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka gedo sidaa la wada socotaan sidii ay doorashadii jubbaland u dhacday ilaa hadda gobol stateka jubbaland khilaafkiisu marna ma damin waxaa la soo jeediyey xukuumadduna ay aqbashay dhexdhexaadiyaashuna ay ku taliyeen kow in dib u heshiisiin la sameeyo arrintaa maamulka jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada garbaheer ay tagaan ciidamo buliisa oo ka socda nabad ilaalinta amiso taana way diideen maamulka jubbaland waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqaraadina in la diro oo loo diro gobolka gedo waxay ku adkaysteen maamulka jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn iyadoo hadda dagaalo ka dhaceen inay hadda maamul geeyaan arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horumaad cusub arrinta soomaaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii lagaga wada hadlay shirka sare waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashim oo ah oday muxtarima in layidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka halaha laga siiyo xubnana ha la siiyo iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii sebtembar iyadoo dowladdu intaa qabatay oo hal qof intaa la siiyey haddana wuu diiday senator cabdi xaashim inuu qaato afar xubnood oo ah 400 qodobada aan idiin sheegay saddexdaa qodob laysalama meel dhiga marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka labadii qodob ee kale madaxweyne axmed maxamed islaam ayaa sheegay inuu ku laabanayo magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulku u hogaamiyo uuna ka hadli doono siyaasadda dalka marka uu tago kismaayo inta baraboshkii soo jeediya madaxweyne waa la yaqaanaa inta aan kondar maasgala iyo tanaasulo waa la yaqaanaa waan ka hadli doonaa markaan kismaayo nabad ku tago haddii ilaahay yidhaahdo taariikh dheer baan ka hadli doonaa doorashadii jubbaland baan ka hadli doonaa laba sano ka hor oo waddanku dowladdu ay diiday in shir la isugu yimaado muddo xireedka madaxweyne farmaajo waxaa ka harsan muddo laba maalina iyadoo xaalka dalka uu galay jawi aan la saadaalin karin yoonis waa mahadsan tahay
hadii aanagna markaan gobolka gadan ha banaanbaxyo looga soo horjeedo in maamulka gadan la hoosgeeyo maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmooyin ku yaala gobolkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan ina faahfaahinaya. Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya kana mid ah qodobada si weyn la isugu qabtay shirki dhulsamare fashilka xalay ku soo dhamaaday kuna loolamayaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa inta badan maanta waxa degmooyinkiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ka dhacay banaanbaxyo lagu soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe. Banaanbaxyadan waxa abaabulaya maamulka Gedo ee dowladda iyo gudoomiyaasha degmooyinka kuwaas oo shacabka ku wargeliyay in maanta isku soo baxaan banaanbaxyo. Goobaha ay ka dhacayaan banaanbaxyadan ayaa kalaa balad xaabo garbahaari buur dhoobo luuq ganane baar dheere iyo deegaano kale kuwaas oo lagu soo horjeedo in gobolka Gedo la hoos geeyo maamulka Axmed Madobe xilli Axmed Madobe uu dalbanayay in gobolkaasi dowladda ku wareejiso halka madaxweyne Farmaajo arintaasi diidan yahay. gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay qodobada culus ee sida aadka la isugu qabtay shirki dhulsamareeb ka socday. Allahu naxariistay ehelka General Maxamed Nuur Galaal ayaa sheegay in dilkii General Galaal ay ku tuhumayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warka. Siina Maxamed Nuur Galaal oo uu dhareer rabbi ha u naxariisay General Maxamed Nuur Galaal oo ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarkii qaraaxyada ku bilowday dagaalkan xigay oo xubna ka tirsan shabaab ay ku qaadeen Hotel Afriq 31 bishii haatan dhamaatay Janaayo ayaa sheegtay in al-shabaab aabeedaysan dilin balse uu ku baxay gacanta ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siina ayaa sheegtay in dad qaraabaha loo diiday in hoteelka ay galaan aabeen uu noolaa hal saac oo habeenimo tuhun badan ay ka qabaan in dilkaasi ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya. wiilashaasaan la soo wacay oo dhahay hoteelkii waxaa ka socdo maxaa la dhahaa dagaalo iyo qaraxyo. aabo uu fiican yahay waa la hadalnay. wiilasha wiil ka mid ah aabahay wacay markay shabaabka soo galeen meesha. wiilkii wuxuu ku yiri maxaa la yiraahdaa waa fiicanahay xaqada igu socoto ee hay soo wicin. wiilka wuxuu yiri sidaasaan uga aamusay. kabacdi aabahay dagaalkii wixii markay dhamaadeen kabacdi wiilka kale baa wacay oo isna eedaday dhashay. wiilkaas kale markuu wacay wuxuu yiri shabaabkii labaan ka dilay afar ay ahaayeen kuwii kalena hoose isku soo qarxiyeen iridda agtooda midna gudaha u soo galay labana kor ay igu soo koreen. iriddaan u furay xabadaan haystay waan dilay. markaan dilay kabacdi maxaa la yiraahdaa meesha yaallo haddana markaasaan kula hadlayaa dowladdiiyaana soo gasha meesha. wuxuu yiri xabadaa hoos ka socoto meesha oo laabiga downstairs xabadaa ka socoto anigana waxaan joogaa qolkii aan ku jiraa weli laakiin xoogaa meel oo gudaha balakoonka u jeeda meesha maxaa la yiraa dowladdii iyo dadkiiya meesha kusoo wareegsamay. marka maxaa wiil waxaa jiray oo dowladda kamid ahaa askarta xaram cadka oo iridda agteeda joogay. wiilkaasaa marka wuxuu yiri adeer anaa u galaayo oo u tagaayo markaas kabacdi waxaa la soo ogaaday aabeyna weli meesha ku jiro oo dowladdii aana safe garaynin. kabacdi markaasa wiilka wuxuu yiri adeer lama soo safe garaynin weli wuu ku jiraa dowladdina hawlgalyay ka wadaa wiilkii adamcayana u galo aabo u tago waa loo soo diiday ma fahamtay. marka markaasaan yaabnay 7 PM aabahay okay oo ahay wuu hadlaayo wiilkii qalanta eedaday dhashay wuu la soo hadlay. marka annaga maadaama aabahay dowladda gacantiisa u galay ee haddana been noo sheegeen waxaan maqlan habeenkii 2:00 aabo waa la dilay. marka waxaan rabnaa dowladda waxay aabahay intay u tiri marka hore waa safe garaynay generaalka waa la soo bixiyey ee haddana meesha ugu haysatay oo dadkiisii yara u gala ay u diideen in la soo badbaadiyey ay diideen waxa meesha lagu qarinayo annaga ma fahmin. dowladda gacanta ayda aabahay ku tagay. General Yusuf Maxamed Siyaad Nacada ayaa horey keenan ugu sheegay in jananka dilkiisu uu ku tuhmayo ciidamada dowladda ee hoteelkaas Al-Shabaab kula dagaalamay inta uusan geeriyoonna uu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaab balse dilkiisa ay fuliyeen ciidamada dowladda isagoo oo dalbaday baaritaan degdeg ah. General Sheikh Yusuf ayaa sidoo kale sheegay in meedka jananku uu ka muuqday keliya hal xabad oo uga taal jeegada taasina ay keentay shaki badan iyo in xubnihii Shabaabka ahaa ee isagoo oo dilay korka laga saaray. Allah ha u naxariistay General
galaal ayaa ka mid ah saraakiishii ciidamada xooga dalka ee ka qayb qaatay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya isagoo oo xilligaasi ciidamo u watay isoo hoyeen guulo waaweyn sidoo kale waxa uu noqday wasiir xiliban iyo general awood badan iminkana aniga gobolada dhexe xiliban Cabdiraxmaan oo dhawaa ka tirsan xilibanada golaha shacabka iyo odayaal kale ayaa maanta ku baxay inay xaliyaan dagaal beeleed muddo 7 ka socda deegaanka Xananbuure la yiraahdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay waxaanu ka wareysanay wariyaha Sharmaaka Maxamed Maxamuud oo caadada jooga. Waa maasan tahay in wasiirka arrimaha gudaha ahna xilibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Nowdowa iyo wadoo hoggaaminaya caadada ay ka mabaxeen goor dhowid waxayna aadeen deegaanka Xananbuure halkaas ay gaareen dabcan waxaana wafdiga la socodayaasha dhaqanka degmada caadada qaybooda kala gidisan oo labadii maalin la soo dhaafay uu xilibaan kula lahaa kulamo waxaan sidoo kale wafdiga ka mid ah wasiirka xogeynta wasaaradda faafinta cadaala ujeedka halkaas ay u tageen waxa weeye sidii beeraha walaalkaasi ku dagaalamay loo kala qaadi lahaa ciidamada nabadna loo dhex dhigi lahaa sidoo kale waxa jira wafdi kale isaguna dhanka dhusamareeb kasoo ambaxay sida la sheegay oo iyaguna goor dhow ku wajahan halkaasi oo xiliba Cabdixakiin uu ka mid yahay iyo wasiirka waxbarashada Galmudug iyo maamulka degmada dhusamareeb marka halkaas la isugu tagay ujeedkuna waxa weeye sidii beeraha walaalaha halkaasi ku dagaalama loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka nabadna loogu soo dabaali lahaa haddii xanan buura haatan waa sidee warar kale oo helinaya sheegayeen dagaal goos-goos ah oo ka socda dabcan xalay iyo saakay xil maaragtay saakayda hore ayaa waxaa jiray dagaal soo samayn jiray laakiin tortoriyo si yar oo qoryo isku riday qoryaha waaweyna ayaa maaragtay goobta ka jiray weelana xisadii weeye maadaama labadii ciidan labadii milishiyo diray ay kor fadhiyaan saacad kastana maaragtay runtii xabadaha isteelka markasta way dhacayeen cabsi badanna waxaa laga daa markan dagaal xoog leh halkaasi ka dhaco marka ujeedka ugu muhiimsan hadda waqti uu degdegay inuu aadeen waxay tahay maadaama xalay iyo saaka iyo la sheegay in la isturiyo qoryo la isku riday inaan xisadu sii weynaan laga gaaro isla markaana kala qaado milishiyaadka diray hadafka ugu weyn ee waqti ugu baxay sidaas waaye dadka deegaanka runtii aad bay u soo dhaweeyeen iyagoo raalli ka yihiin nabadii walaalnimo lagu soo dabaaray halka dadka ku dagaalamay Sharmaaki aad buu mahadsan yahay iminkana Puntland taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ee Puntland gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha booliska gobolka Bari ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay ku soo dhaweeyeen ciidamo cusub oo lagu wareejin doono amniga gobolka Bari taliyaha oo ciidamada kula hadlay goobtii lagu soo dhaweeyay ayaa sheegay in ciidankan cusub ay soo dhameysteen tababar muddo dheer u socday oo ay ku soo qaateen dugsiga tababarada ciidamada Puntland ee Xorgoblo la yiraahdo sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dhammaan ciidankii booliiska ahaa ee horay uga howlgalaya gobolka Bari lagu xareyn doono dugsiga tababarka ciidamada Xorgoblo ee ku yaala magaalada Qardho sidoo kale saraakiisha hoggaaminaysa ciidankan cusub ayuu taliyuhu kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bari oo mararka qaar ay ka dhacaan falallo waa fal ammaanka lidi ku ah deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland waxaa ku sugan dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish kuwaas oo weerar ka geysta qayb ka mid ah gobolka Bari halka warkaas dhigaystayaal kala socotaana waa shabakada wararka ka yeenan xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho waxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in xukuumadda Washington ay ka noqonayso xannibaad ay horey u saartay ururka hubaysan ee ka dagaalama dalka Yemen ee la yiraahdo Ansaarullahi warka soo baxay waxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in laga laabanayo aqoonsiga ururkan horey loogu aqoonsaday urur argagixiso sababtana waxaa lagu sheegay in la doonayo in gargaar la gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee Yemen ku sugan xukuumadii Donald Trump ayaa hore ururkan oo taageero military ka hela dawladda Iran iyo ururka kale ee Hezbollah u aqoonsatay urur argagixiso taasoo keentay in hay'adaha samafalku tagi waayaan meelaha ay ka taliyaan ee ka mid ah dalka Yemen qaramada midoobay waxay sheegtay in ay aqoonsatay halka xaalad ee bini'aadanimo ka jirta dalkaasi Yemen inay tahay xilligan tii ugu xumeyd adduunka oo dhan ugu dambeyntiina 10,000 qof oo dibad baxayaal ayaa isugu soo baxay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Myanmar ee Yangon kuwaas oo si weyn u diidan maamulka militariga ah ee xukunka dalkaasi afgembiga ku qabsaday toddobaadkii hore dadka dibad baxa dhigaya ayay ciidamadu ka hor istaageen meelaha qaar inay galaan waxaana ay wateen boorar ay ku qoran yihiin halku dhigyo ay xukunka militariga ku diidan yihiin inta badan isku socodka magaaladan iyo magaalooyin kale ayaa joogsaday
waxaan la xiray goobaha ganacsiga iyadoo gaadiidka dadweynahana ay istaageen. abaabulayaasha bannaanbaxan waxay codsanayaan xukunka waddanka dib loogu celiyo dowladdii shaqaynaysay, sidoo kalena madaxda la xirxire la sii daayo. dowladdu hadda waxay hawada ka saartay adeegii internetka si wararka ku saabsan bannaanbaxan aysan ama aan loogu baahin baraha bulshada. guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada wararka KNN maanta waa naga inta